بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أردت ملك استوعد نقل سعطان إيه وقتك استوعد نقل سعطان ومركلة إيه معنى سلابان حسن ديرية عشرة ديني إنجليش أونلاين كاها قارهان قيبتيني إيه وان كاها ودبل جوجو عسري وح بدلنا لجو كردي وح بدلنا لقدر ماي and وح بدلنا لهبيو لو فجي ديلي speaking English English مال ملها مركز لغو هالله كورس كان على أبو حيد كجيه ماذا كلية دل بروفيشنال كوليج أي كتالة مجال هذا هرجيزة وعن إدين سو جيدي أنا جا أوه معني سلبان حسن ديريه ما جعش هنا أتبرتو هذالك قريستا كهذالك دواقة جرامر كلغة إنجليش كلية دل بروفيشنال كوليج وحقيقة هذا نيسا كلاسس حسب أو إنجليش أه oo isugu jira hab online iyo hab offline online ka waxaad ku baran kartaa adigoo gurigaaga jooga meel kasta iyo waqti kasta offline kana waxaad imanaysaa kulliyada oo ku taala suuqa hoose ee Hargeysa fooqa in afdiilna ee ku yaala waqooyiga shirkada Telecom ee qeyriyada waxaana kulliyada diyaar kuugu ah aniga oo ah macallin Saleeban Xasan Diiriye iyo macallimiin kale oo ka xaqabtiri doonta barista luqadda ingiriisiga ah hadii aad jeceshahay gacmo furan ku soo dhawow way Functional English course A1 and Marine Lesson 3 waa darsigeena saddexaad maanta waxaan ka hadlaynaa ways to say hello and goodbye habab loo yiraahdo hello ahlan iyo habab loo yiraahdo goodbye ayaynu baranayna hello waa maxay waa ahlan goodbye na waa nabaday okay hello ahlan qofka markaad kulantaan hi ayaad leedahay hello markii lagu dhaho hi ayaad leedahay hello ahlan hi ahlan هذا ربط عادي كرتا هي لكن يدوى informal استعمال كيدو مبادنا ولا استعماله ولغة إنجليشكا لكن لغو مبادنا informal way hi there أهلا بريتشكا أهدو استعماله hi there hi كلية مدهان there أي راعيا hi there أهلا يدونا والامد howdy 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 أهلا ويدنا howdy أهلا يدونا informal لغو مبادنا لكن دال يرادة دنبا أهدو استعماشا howdy اهلا ايي رهدان اوكي قفكه مركي جود باي للي نبدا محادثه باي ما حد كلو دي كرتا باي باي ما حد كلو دي كرتا سي يا ليتا سي يو نو دي كرتا لكن كان وا يا سي يا ليتا اس ارق دمبه سي يو ليتا دا تراد نو صح لكن سي يا ليتا ميلها قاره لا استعمالها وحنا لو استعمالها انفورمال هبان لو بدنين وا واحد كلو دي كرتا تيك كير اسك تحدر Take care. Iska taxadir. Have a good one. Mid wanaagsan baan ku rajaynayaa. Have a good one. Mid wanaagsan ayaan he ku rajaynayaa. Intaas oo dhan ahlan weeyaan mid aad doonto ka isticmaal. How to say yes and no. Haddana waxaynu eegaynaa yes sidee baad u oran kartaa, no na sidee baad u oran kartaa, ha iyo maya. Okay, yes, ha. Yeah, ha. Yep. Yep. Ha. Iina waa loo qoraa hadii la rabo. Yep. yab na wala dhaha labadaas boo qoranta yab ha waxaad kala dhigi kartaa aha aha ha wayan aha aa loogu dhawaaqa erega aha ha sure ha sure ha okay intaasna ha wayan wayan mayada aynu galno no maya no maya na maya no way maya intaasna mid ka dhribti ka isticmaal yes yeah yab aha sure no no nah no way intaasna waa ha iyo maya waxaan filayaa in darsiga la fahmay war hadaad jeceshahay luqadda ingiriiska nala soo xiriir waliba ardayda bilowga ah waxaan siinaynaa courses free ah waa kulliyadii Del Professional College iyo macallin Saleeban Xasan Diiriye oo idinle assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ku soo dhawaada kulliyada Del Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa kulliyada Del Professional College waxaad wax uga baran kartaa laba hab hab offline iyo hab online programiska aad ka heli kartana waxaa ka mid ah diploma programs iyo associate diploma programs koorsada aad heli kartana waxaa ka mid ah English linguistics accounting and management human resource management office management project management iyo kuwa kale oo badan koorsadaas waxaa ku dhigi doona macallimiin ku takhasusay oo horkooda aqoon yahay master iyo double master iyo kuwa waliba PhD candidates ah waxaan hubaa inaad wax badan naga faa'iidi doonto la soo xiriir kulliyada ama hub online wax uga baro ama hub offline wax uga baro kulliyada waxaa diyaar kuugu ah aniga oo ah macallin Saleeban Xasan Diiriye iyo macallimiin kale oo badan
هدبا كسور دوو كلية دل بروفيشنال كوليج وحي كتا على سوق هوسة هرقيسة فوق إنا أفدين له كويا لوقويغ شركة دا تلسوم قيرية دا كسور دوو كلية دادي كلية داني دل بروفيشنال كوليج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.